رئيس وزارة كوحيغانكا دالكا مهدي محمد قولاد قدر ايا سي رسمي او شاعين اي كيشيين قدوميا عقل كساري خلاف كالاحر دور شوين كراسة قبل هذا وقوي وحا او شاعين او سقار او قم هذا عني قدوميا محكمة سر باشي يوسف احمد انو دور وين كلا هشيسكا اسلقارين قدوميا عقل كساري عبد حاش عبد الله قدوميا عقل كسر ايا دنكيزا شاعين مهدي محمد قولاد او كاقبالي حالك قود دالكا سيدا سنة اي هشيسكا ودقارين قدوميا محكمة سر gudoomiyaha aqalka sare ee bahda saxaafada dhamaantii markii ugu horeysay waan salaamayaa assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh mar labaad ilaahay mahadiis weeye waxaan ilaahay u mahadcelinayaa maanta kulankan noo suurta galay aniga iyo gudoomiyaha abd xaashi oo gudoomiyaha maxkamadda sareena uu isugu kaaya keenay in aanu ku soo afjarno doodii taagnayd ee ku saabsanayd hor u socodsiinta iyo hortabinta doorashooyinka labada aqal ee Soomaaliland alxamdulillaah rabbil caalamiin ismari waagaasi maanta waa noo soo afjarmay hortiina ayaad arkaysaan iyadoo ilaahayna markhaati nooga yahay idinkuna markhaati ku tihiin inaanu soo afjarno saxeexnay heshiis afar qodob ka kooban oo saldhig u noqon doona hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee Soomaaliland haddii ilaahay ilaah waa mahadsantihiin waan u hambalyeynayaa waanan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha doorka shariifka maxkamadda sare ee uu qaatay adeerkii gudoomiye cabdi xaashina waxaan leeyahay cimrigaagu ha raago caafimaad baan ku rajaynayaa iyo cimri dherer inuu ilaahay ku siiyo waa mahadsantihiin waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliland xildhibaanada u tartamaya in hadda loo jihaystay doorasho kelmadda iyo hadalkuna waa noo dambeeyaa sidaa gudoomiyuhu yidhi oo madal baanu ka hadli doonaa wixii khilaaf iyo shuush ahaana waa baxeen ilaahayna haynagu waafajiyo aynaguna garansiiyo inaynu tubtaa toosan ku socono marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa gudoomiyaha maxkamadda sare iyo walaalkay prime minister ku-xigeenka oo ila ogolaaday inaanu ku heshiino xal ka guud dalkan maanta waxaan filayaa khudbad dheer oo halka jeedinaya ma jirto laakiin waxaan leeyahay waad arkaysiin hortiina aan ku saxeexnay heshiis heshiiskaas oo ay noqonayso inaanu mustaqbalka annaga u danaynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalilandiba inaanu ku dhaqaaqno waxaan maanta ku faraxsanahay inaynu halkan iskugu nimid gudoomiyihii aqalka sare iyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda federaalka iyadoo lagu soo afjarayo waxoogaa isfahamwaaya oo baryahaasi jiray oo la xidhiidhay qabsoomidda doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka gaar ahaan xildhibaanada kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi Soomaaliland waxaan halkan idinku akhriyi doonaa insha allah heshiis ay gaadheen labada xubnood ee ugu sarreeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland heshiiskuna wuxuu dhacayaa sidan bismillaahi raxmaani raxiim gudoomiyaha aqalka sare mudane cabdi xaashi cabdillaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed khadar markii ay tixgeliyeen wadajirka dadka midnimo doonka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi soomaaliland iyo danta guud ee dalka iyo dadka soomaaliyeed ugu jirta qabsoomidda doorashooyinka waxay ku heshiiyeen kow in la soo afjaro khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Soomaaliland laba in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka heer Soomaaliland iyadoo garabka gudoomiye cabdi xaashi cabdillaahi ay qaadanayaan gudoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo logistikada saddex in la soo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn afar in sida ugu dhaqso badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Soomaaliland heshiiskan waxaa lagu gaaray magaalada Muqdisho 5/9/2012 heshiiska hadda ayaa insha allahu tacaala gudoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenku ku saxiixi doonaa halkan Muuse Maxamuud Jiiso Star TV Muqdisho awlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil
كهل لعكت هذا إيد ذهب هذا جون سولو ينقل كاتكون نوريد الباب كيس تشوجنا أير فرينت لعكت هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرن يحرف ذا وحصوصار حنان كي بلشدة حير كنا إسلام يومان تكو حسلية لقى لعكت هذا ذهب شيل البنك إنترناشنال كفرو ذهب شيل البنك إنترناشنال أكون هذا كلا كارن أكون سيفين أكون إيو investment account. كحول account كاجا دهب شيل بانك انترناشنال اديق عصر جاي ايد دهب اديقو استعمال ايا موبايل كاجا سمتل وحال اديق ايد دهب لعقو قدري كرتا account كاجا لعقنا لقاقا صدري كرو ستو سنة وقال صعون كرتيد لقاقا account كاجا دهب شيل بانك انترناشنال كو استعمال موبايل كاغا سمتل اديق عصر غاه 4G او حواريه سو اادو سرية كنا استعمال ميل كستا ايا مركستا فيديو كول 4G كو استعمال سميكار كاغا سمتل اديق عصر غاه الى سو هادلو ودمضا ادون كقرابضا دي اصحابتا دو اي كوغلا سو هادل اكران عود صاف بها ايا وليبا قيمة اادو جبان كو حلو شركة دا حلقو دي دهبشيل جروب وحيا الله عقد غان ايسا ايا وحيا الله عقد رئيسا بلانتين وا دهبشيل دهبشيل جروب